السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أغيارة الشرف له النوحر الملك استودوني ذاك جوكتان وحان لنا يكسو دوا ذا حدقها استوديو ومركة لإن قطرة قلي برنامج لايف مانت إن أسو فلسطان وإن كلاق يبقاتان أصحابتان كوحران حدقها أد بدو مأسنتين مادام أد نوحرانتين أدهم فانس كاني ضدنا جعل وحا أنصور إغنا نداوضو وحان قطرة قلي ست توس إن مانت إن أسو فلسطانو وآن إن توسنو ضد إن قوة رقبة إن النهي هذا با قيب تيدا مديك وحافظيو دي جي مانكا كاميرا مانكيغا آلانا كسو قيب قادن جري برنامج شدي اندا دهن جري سي ليفنا انو فالينا مانتا ان دي جي وحان القولايه كسو دو اهلا وندو يا سعاد مداما دادكا اد قداشي ذا كاميرا ذا دي هين جرتي وبرنامج كي ادكا اقروح بدنا اد سو تبين جرتي أنا أقول مدالي عن سوت من جري سوت كرادي أنا دوبيس تادي إسكو هاجا جين تادي هذا النقطة إسكو دبريت كي وحي أنا أتكلم بقادين جرتين ده كمان أنا لا بد أن أنهر فلنو سيدا دو أركتها حتى إن صار في لعبة حديقة ديجيتال ستوديو وعمر في مرسي وعوا عن شدة سمو قناع حتى كورس عن في لعبة شدة كم سمو قناع أدنى قوم هذه علنا مدام أديوس دوبيسي ama ay igu codsadeen marar badan waxaan rabnaa DJ-ga inaad noo soo fadhiisiso adiga sidoo kale madala inaad soo fadhiisato oo si toos ah isku aragno waa ka maanta ma aha barnaamijkan barnaamijyada hore ruwaayadaha barnaamijyada hore oo maxalli jiray haday noqoto dhinaca aroosyada ma aha haday noqoto barnaamijyada ciyaaraha ma aha kan waa ku toos aan inagu tala galay inaan u soo fadhiisano oo aan la isku barto magaciiga waa madale magaciiga caadigana waa Cali Ismaaciil sidoo kale DJ-ga asaga ay ii sheegi doono barasho wanaagsan ee meel kasto dunida ka joogtaan aad baan inii jecelnahay si kale yalaabaan inii soo dhaweynina aan aad baa u mahadsantahay madalo ana horta magacayga waa DJ Jamal ninki yaqaana idran aan dhamaan channel keenay dadka ku xiran magacayga ani waa Jamal waxaan ahay inta maanta cameramanka channel ka xidhnaa digital studio dhammaan dadka nagu xiran fanskeena adduunka dacaladii sameeyay oo joogaan waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantiin sida waqti walba aad noo garab taagantiin sida aan noo siisan garab sida aan mar walba wallaahi DJ inaad aragtay maogay dad waqtigooda ku soo horaayo oo wixii aad soo dhigto juhdi ku bixinayo oo intay u fadhiistaan daawadaan haddana commentiga ku soo qorayaan keep going hor u socda aad u mahadsantiin wallaahi wax inagu mahadcelin ma garanayno aad iyo aad u mahadsantiin maadaama muddooyin yar aad intaas oo subscribe aad nagu siiseen views aad nagu siiseen aad u mahadsantihiin aniga iyo DJ waxaan ku darsan lahaa kale dhammaan asxaabta waxaan iga codsanayaa inaad channel-ka subscribe wareysaan like ka share ka inatana waa markii ugu horeysay aan ka dhaxgalay hadalka adiga ayaa wadaatay waa markii ugu horeysay oo asxaabteena si kal iyo laab uga codsanayno subscribe like share comment rag ayaa waxay noo soo qoreen fast aniga hadda aan ku celiyo waa subscribe like and share lama nagu caawiya anigoo DJ Jamal hadaba waxaan u soo game hadaba waxaan u soo galnay hadaan inii sheegno waxay tahay isbarasho kadib maxaan inii maxaan noo qorsheysan maxaan rabnaa inaan ina tusno maxaan ina tusi doonaa ruwaayada noocee ah wallahi waan waxaan furan bug weyn ayaa meel noo yaalo oo noogu tala galnay dadkeena asxaabteena inaan ku qancino haday noqoto ruwaayadaha sida filimaanta yaryar oo 5 minute ka mise 10 minute ka ilaa inta u dhaxeyso aad iyo aad baa u mahadsantiin meel kasta dunida ka joogtaan anagoo xidigaha isku duuban DJ Jamal sidoo kale madale waxaan leenahay si kal iyo laab leh bay inagu soo dhaweynina waxaan leenahay daali meenay deenuhu xaqiiqna barnaamij wax walba halkaas ay kala socon doontaan waa xidigaha digital studio ayaynu ballan dhammaanteen inta haddana ugu jirta inta kaloo nagu soo darsami doonto dhammaan waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo